dadkii dhibaatada loo gashtay ee la xirxiray. Waxaan leenahay waa khalad, waana in gafka maslaxadda xuquuqda loo soo celiyo. Maalan sidiisa waa xarigga siyaasiga wasiirkii hore ee ku-xigeenka amniga cabdullaahi abuukur, xarigga la xiray waa xarig siyaasi ah. Waxaan leenahay xarigga siyaasiga colaad iyo nac iyo xumaan mooye wanaag ma keeno. Waxaan leenahay qaladaha laga noqdo. Waxaa yeelay dhibaato labaad ah habkii loo qabtay ee gurigiisa loo galay, qof walba daawaday dhaawac iyo foolxumo iyo naxad way u fulatay Soomaaliland. Ciddii talabada qaaday waxaan qabaa inay u baridhay qaladka. Cabdullaahi waa la qaban karaay, si nabadgelya loo qaban karaay, meel kastaa laga helaay. Waxaan maqlay hub baa laga keenay gurigiisa iyo hub baa guriga lagu qabtay, guri walba hub uu yaalla. Tan la sameeyey ninka guriga ku dagaalamay diintaaba ogol, marka cerdigaaga iyo gurigaaga iyo xaaskaaga lagu soo raro muxuu ka yaray ninka habeenkii uu soo dhacay saqlaabinu saqlaabinu dhibaato u kara hudduweynka qura qaatay. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin halka loo maray, waa arrin godob weyn dhali karto halka taalo. Waxaa la xidhay dad taageera xisbiga ah oo loo xidhay sawirka guddoomiyeystay xukuumadda. Waxaan weydiinayaa madaxweynaha, markuu noqday dembi sawirkaygu kaaguna uu noqday xalaal. Waxaanu ka diidanahay, waxaana lagu eedeeyey oo wasiirka daqiiqa madaxweynuhu isla raacayna u sheegnay in la yidhi waxa la qarxaa waxaa qarxiya rag madaxnimo doonaya. Waan ka xumaa in madaxweyne afiska soo baxdo warar cadde saaxiibka isaga la yaab maayo inta dambe wasiirka noqday. Hadallada dilqaaf waa isaga oo iska caadi maalmahan dambe. Hore wuxuu yidhi SNM furayaal baa anaga geesiyaal ahayn oo faqasho joogna. Wuxuu yidhi Space Channel la hadlaya anigu waxaan ahaa oo ku faanay raggii toogtay markuu Islaahay mucaaradka, haddana wiiga maarmo wasiir buu ka dhigay. Tanna ku darso rag baa madaxweyne shan ku doonaya waxba tahraac maayo. Laakiin meel madaxweynuhu erayga la raaco guddoomiyaha xisbiga loona sbeynaya shan madaxweyne aanu koran maayo adan ku sbeynaya. Waxaan weydiinayaa wasaaradda amniga oo kow ka yahay wasiirka daqiiqa raggii jimuuta farxiya waxaa la sheegay inay dhowr iyo labaatan ka shahargiisa joogeen oo ka baxeen dhaawaca ka weynaya ceeb Soomaaliland ka weyn oo dur saaran ma jirto, taasoo hela iyo ciddii qaxisaba.